kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa fagaare qodobada ugu waaweyn baahinta waerarkeenna xilligaanna waxaa qayb ka ah dowladda maraykanka oo runta u sheegtay etoobiya iyo soomaaliya oo ka adkaatay damaacigi abiy axmed ee ku wajahnaa baddeenna ra-iisul wasaaraha itoobiya oo dalbaday la kulanka xasan sheekh maxamuud iyo soomaaliya oo go-aan adag ka qaadata fariinta kaga timid addisababa wararkii ugu dambeeyey xiisada badda iyo qorshaha dowladdaas ee mar kala fashilmay ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa mucaaradka soomaaliya oo mar kale eedeymo culus kala duldhacay xasan sheekh maxamuud miyey tixgeli doonaa bayaanada ay soo saareen saaxiibadii ay mucaaradka wadahayeen xasan sheekh maxamuud khayrre sheekh shariif iyo cabdiraxmaan cabdishakuur oo ku eedeeya kaligiys talisnimadii ugu weynaa xasan sheekh maxamuud qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qeyb ka yihii warinta wararka shabakadda fagaare t v ee u diyaar garooba daawadayaal iskusoo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalna ku birbogeena youtube ee fagaara t v subskribka saare janaalkeenna kamid noqo saaxiibada nagu xiran ee hela wararkii macluumaadyada kala gedisan aynu halkan ku baahino saaxiibadadana tabintaan la wadaag oo u sheergaray aan ku bilowno dowlada maraykanka ayaa tira dhowr jeer mowqafyo adag waxa ay ka qaadatay islamarkaana shaaca ka qaaday in ay tallaabooyinka guracanae etoobiya ay qaadaysa ay tahay kuwa xilliganbaalbarsan qaanuunka caalamiga islamarkaana xiisada geeska gobolka mar kale ka shidi karta dagaallo culus aan la mahdin taas oo mar kale dhibaato xoogan labada dal ee xilligan soomaaliya etoobiyaba ay kasoo kala gaari karto dowladda maraykanka waxay si hagar la-aana u taageertay soomaaliya shaacana ka qaaday tallaabooyinka abiy axmed inay yihiin kuwo qaldan sidaa daraaddeed ugu ugu baaqay inuu kusoo noqdo waddada wada hadalkiiyo inuu soomaaliya ka dalbado inuu helo mid ka mida dekedaha soomaaliya uu maalgashan kartay itiobiya oo qaanuunka caalamiga ay wax ku kala helaan wadamada ama la ysku maalgashada uu u maro dowlada maraykanka oo xilligaanba dhaqaalo badan oo ka heli jirta etoobiya ayaa tallaabo deg dega ku sheegtay inay ka qaadi doonto xukuumadda abiy axmed islamarkaana jaro doonta dhaqaalaha fara badan ee ku fangarayso waa haddii isaso joojin go-aanada qariska turnimada lagu macneeyay ee waayihii dambe ra-iisul wasaarahan uu cuslaynayey maraykanka waxa uu runta u sheegay abiy axmed islamarkaana sheeginaysan soomaaliya xilligan dagaal kaga adkaan karin maadaama uu garabyo xooggan dalkeen uu ka helaya wadamada caalamka tahana goob istiraajid muhiima dhacdo waddamo badanna ay u dhimanayaan ciidamadooda si ay qayb kaga noqdaan dalkan difaacishadiisa maadaaba ay danaynayaan in ay door weyn ku yeeshaan dowladda maraykanka waxay iftiimisa etoobiya in loo baahan yahay xilligan inay xaliso waxa gudaheeda ka jira dagaalada sokeeyo ee socdo lana timaado xukuumadda abiy axmed qorshe ee lagu hagaajinaya gudaha dalkeeda marka laga soo tago xilligan xiisadaha uu gobolka ka abuurayo oo aysan jirin awood uu kaga guulaysan kara inuu awood ku qaato mid ka mida badaha soomaaliya waxay maraykanka sheegtay si gaara ergega u qaabilsan afrika inuu shaacana ka qaaday runtan u sheega mar kale abiy axmed isagoo kula dardaarmay inuusan gacantiisa ku dumin etoobiya kuna laabto wadada wada hadalka isla markaana si degdeg ah uu soomaaliya ula furo mid ka mid ahaa shararkii ugu xooganaa uu raaligelin degdega iyo ka noqoshada heshiiskii dhowaan uu biixi la galay uu ku shaacinayo dowladda maraykanka waxa uu sheegta inay mar kale si garab la-aan ay u taagan tahay soomaaliya sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay itoobiya inay qaado wadda saxa oo lagu soo hagaagi karo wada hadalna labada dal ay ku wada geli karaan soomaaliya ayaa xujo adag ku xirta abiy axmed oo ah inuu si degdega kaga noqdo go-aanka wixi intaasi ka dambeeyana ay wada fadhiisan karaan madaxda itoobiya iyo sidoo kale soomaaliya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa iftiimiyey in damaaciga etoobiya uu yahay mid tiro hore oo sanadya horea khasaaray haatana iisan ruboobi karin sidaa daraaddeed ugu baaqay inuusan shacabkiisa god mugdiga ku ridin abiy axmed maadaaba go-aannada uu qaadanaya ay tahay mid cadaawad culus labada shacab lagu kala dhex dhigayo dowlada maraykanka oo xilligan ay garab weyn ka dalbatay itoobiya ayaa mar kale cadaysan mowqifkeeda gobolka xiisadaha taagan iyo halka ay la safan tahay maraykanka ayaa si cad waxa u sheeganaysaan marrabo etoobiya taakuleyn iyo tabar kale u hayn sidaa daraadeedna ay muhiim tahay in wadada wada hadalka waxkasta lagu dhammeeyo uqaabilsanaha afrika ee maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in itoobiya damaacigeeda howlgallada iyo dagaalada ay markaan ku goodinaysa ay tahay mid iyada saamayntii ugu xooganaad ku yaelan kara burbur xoogganna dalkeeda u horseedi karo maadaaba aysan jirin qowmiyado mudaysan iyo maamullo isku mawqifah oo xilligan dagaal ama duulaan ku qaadi karo xebaha soomaaliya dowladda maraykanka ayaa si aan ka labalabayn lahayn waxay u sheegtay in looga baahan yahay etoobiya inay qaadata go-aanadii horay iosi degdega kaga noqoto sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in ay soomaaliya wada hadal la furto maadaaba ay maslaxadda ay ku jirto dowlada mareykanka waxay maalmihii dambeba ay wada dhexdhexaadinta labadan dal iyo go-aano mar kale lagu daminaya xiisada xoogan ee gobolka ka taagan uqaabilsanaha ee afrika ee maraykanka ayaa tegay magaalada adisababa wuxuuna halkaasi kula kulmay qeybo kamida mas-uuliyiinta ugu sareysa dowlada etoobiya oo abi uu qeyb ka yahay isagoo oo la wadaagay waxa xilligan kalifay inuu xiisad gobolka ka shido isagoo oo dalkiisa u holcayo abi axmed ayaa sheegay in inta ka badan boqol iyo labaatanka milyan ee etoobiyaanka ay u baahan yihiin maran biyo muhiimah sidaa daraadeedna aysan kala laalaabasho lahayn go-aankai u dhawaan qaatay kaasi u muuqdo mid etoobiya ku ridi doono meel ka mid ahaa halka ay ku burburi lahayd maraykanka waxauu iftiimiyey xiligan xiisada dagaal ee ka taagan si gaara etoobiya iyo soomaaliya haddii ay dhacday in ay dalka ku baaba-ay ay tahay etiobiya maadaama soomaaliya dibukobo shan ballaaran samaynaysay onaqabataynta hubka laga qaaday dayn cafintiina ay ka dhammaatay sidaa daraadeed waxa ugu baaqay dawladdaas in ay mar kale ka laabato go-aanadaas oo aan ahayn kuwo u horseedi karo guul ama wax ay ku tilmaami karaan helitaanka bad inay ka fogaysa ma ahane ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed ayaa maalmihii dambeba ku aandacoonayay inuu soomaaliya wadahadal la furayo dalab uu usoo gudbiyey xasan sheekh maxamuud ayuuna ganafka ku dhuftay madaxweynaha dalka soomaaliya isagoo iftiimiyey inaysan xilligan jirin wax wada hadal oo etoobiya ay la geli karaan sidaa daraaddeed ay muhiim tahay inay ka noqdo abiy axmed madax bannaanidii ee dalkeenna uu dhaawaco culus u geystay maadaaba somalilan ay sheegay inuu yahay dowlad gaar ah sidaa daraadeedna ay muhiim tahay go-aanada ay qaadanayso etiobiya inaysan noqon kuwa iyada ay ku khasaarto madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud dhankeedu xiriir ay la samaysay safaaradda mareykanka ee muqdisho iyo uqaabilsanaha geeska afrika ayaa markale shaaca waxa ay ka qaaday dowladda inaysan ka labalabeydano go-aanadeeda ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida cir iyo dhul ee soomaaliya sidaa daraaddeed ay muhiim tahay in go-aano isku mid a laga qaato damaaciga iyo faragelinta etoobiya ay ku hayso soomaaliya soomaaliya ayaa u diyaargarooda mid ka mid ahaa dagaaladii ugu cusla ay ku difaacanaysa dalkeeda iyadoo heshiisyo militari oo xooggan la gashay inka badan toban wadan oo qalinka ay kula doogtay ilaalinta xeebaha iyo badaha beri iyo dhul ee soomaaliya waxaa ugu awood badan turkiga iyo masar wadamadan qatar ayaa ku xigto ilitariya iyo wadamo kale kuwaas oo markaan u arkay inay fursad muhiima u tahay in ay soomaaliya awood ku yeeshaan ama ay dalkan ay saldligyo militari ka helaan maadaama mandaqad muhiima uu dhaco si kastaba haa haatee isku dayada etoobiya ee ku aadanaa xeebaha soomaaliya inay qaadato qeybo ka mida baddacas ayaa guuldaraystay maraykankana waxa uu si cad u taageera soomaaliya isagoo shaaca uga qaaday etoobiya inay hurdada ka kacdo maadaama haddii dagaal uu bilowdo ay tahay waxa ku burburaya iyada sababaha ugu waaweynee sidaa loo leeyahaya ah in gudaha dalka etiobiya ay ka jiraan dagaallo xoogan oo sabab uu noqon karo in abi axmed lagu daato madaxtooyada si kastaba ha haatee soomaaliya ayaa kaga adkaatay qorshihii etoobiya iyo damaacigii abiy axmed ee ku wajahnaa badda sida madaxweyne xasan sheekh maxamuud tillaabooyin diblomaasiyadeed ay qaaday dowladda soomaaliya ayaana horseed u dhigta fadeexad iyo mar kale ceebeyn culus uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaas oo fagaarayaasha caalamka oo la hor istaagi la-ya ilaa hadda go-aanka ku qasbay inuu etiobiya weerar ama dagaal ay ku goodiso soomaaliya oo xilligan gaashaan waddamo badan u noqdeen qaybihii dhexe shabakadda wararka ee fagaare tiv ayaad la socotay magana yutub haddii aad ku cusubtaa ku biir saaxiibada ku xiran ka mid noqo hel warar iyo warbixino aynu baahinteeda goorkasa halkan aynu ku amba qaadno markaana mucaaradka soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeediya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo xilligan ku howlan meelmarinta iyo waxkabedelka dastuurka soomaaliya oo saddex iyo labaatankii sano ugu dambeysa ah mid ku meel gaara tan iyo burburkii dalkan ah ee dastuurka u ahaa qabyo mucaaradkii hore iyo saaxiiba a isla soo shaqeeyeen xasan sheekh maxamuud oo qayb uu ka yahay sheekh shariif sheek axmed xasan cali khayre cabdiraxmaan cabdishakuur oo aa shaqhsiyaadka ugu cadcad ee xilliga looldhanka adeg kula jira xasan sheekh maxamuud inuusan meel marin dastuurka ilaa wada hadal heshiis looga yahay laga gelayo ayaa ku eeeeyatageligiis talisnimo awood isbidayo sidaa daraaddeed uu soomaaliya ku wado meel aan u lamahadin doonin waxayna ku baaqeen dhinacyadan oo qaybtooda ay xildhibaana yihiin in gogol wada hadal la isugu yimaada xasan sheekh maxamuudna uu dhigo xilligan orodka xawaaraha sare u ku jiro dhinacyadan ayaa sheegay in qartajeex lagu wado meelmarinta dastuurka ayna tahay mid ay soomaalida ku kala tegi karto si kastaba ha haatay edeynta mucaaradka ayo waayihii dambe taagneed xasan sheekh maxamuud na sacada ayo horey ugu sheeganaysan jirin wada hadal dambe oo laga gelayo meelmarinta dastuurka soomaaliya balse uu furan yahay cid kastana ay ku darsan karta aragtideeda warinta akhbaaraadka fagaara xilligaa waa naga intaa hiyaaray mid lamid a intaa dib ka kulmi doonana nabadgelyo